بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن كين با ملك سودينيو دعال لك جوكتان ومركلا يو ايرو تي في وبرنامج أنا ومقع دخني وقالك نولشا وعينو كراهد دون لابو قدب وعاد مهيم وعا برنامج كا وحايقو مرتيا عاوة شاشة دلان كو عسبين بروفسير قاسم حرسي فارح وكل غن دالك كينا دا كلامي دا أغويها ندا سوماليين بروفسور وكوسو لوين ايرو تي في مركو كوبات aad baan dhowahay aad baan ma tan timin adiga iyo asxaabtaadu baan waagaag aan waxaan doonayaa marka inaan waqtiga ka faa'iideysto waxa jira wax lagu yeero sanadka sanad waliba oo culanaya kamilaadiga iyo kan hijriyada inaga ka Soomaalihiin waxaan u dabaaldegnaa sanad liyada Nairus oo aan Nairus to Nairus oo sanad buuxa ah bal marka koobaad dabaaldegan iyo qaabka iyo sidoo soo bilaawday wax noogu sheeg soo dhawo بسم الله الرحمن الرحيم سؤالاً واحد تهي إنكستو أي تدس يقول تهي هذا إن هذا نوع حرباء إن أنا وجهوابه سدى أي تاريخياً وتعي مركورة أي تاريخياً سدى كتمت مركا سدى كتمت مركا أنشأه كذب قفكو سجى خيار في سلة وحو كسمينا يا وحو ين بيشن جنوري وح أي كوب لعبتي مقع جنوري وح أقيمة جنس أو نين مقع عيسى مركا أرنت أي كنت من وحي هاي رومانكا طيب كمد أيا وحي عبود يجران بقر كودا سيدا تاريخها كل ينفض بلاس عطا بدنا بقر دي هرتا وحويا سيد الرب يبلغ اللي يجرا والعبود يجرا سيد فرحان يوحس كل جود مركا بقر كوال عبود يي مركا سو مالتي دمب ayo tartarmay wuxuu jiray aniga waan si gaboobaya inaan dhintaa laga yaabo hadda wakiil caabudayay wajahatana inaan dhintaa laga yaabo u jiray marka waxaan rabaa wiil baan wiilkayga dhalan doona ayaa caabudista ku bilaabaysa marka wiilkiina wili mooba dhalanba ilaahay amarkiis marka wiilkii uu dhashay marka wiilkii dhashay ayaa waxa dhashay wiil qaba cudurkan autistic ah autistic waha marka autism kaas cunuga qabay ayaa maxay tahay waxa uu aha madaxiisa ani marka la fiiriyo in autistic qabay marka qaabkiisa la eega laga garanaya waxa uu aha marka wajigiisa uu ka marka gadaal laga istaago waxa loo maleeynaa wajigiisa inuu hortaagan yahay horeyna waa wajigi marka qadaadkiisa iyo wajigiisa ayaa isku dhakaa marka isa isugu ekaayeen dadka shacabka marka aad bay u farxeen waxay dhahaan haddaba waa kan marka Ilaahay kama dambaysta ahaa marka waxay dhahaan sababtan waxay tahay qaabka uu u og yahay ayaaba sawiraya oo maxay tahay waxa jirta way dhahaan marka dhinaca which laba wajiile weeyaan macnihii laba wax buu og yahay maxay yihiin wuxuu og yahay wixii hore u dhacay iyo wixii hadda kadib dhici doona sidoo kale wuxuu og yahay waxa sharta ah iyo waxa khayrka ah marka labada waji ee wajina wakiil wixii la soo dhaafay weeyaan waana wax sharci badanaa marka waa wajiga dambe weeye wajiga horena waa waxa mustaqbalka soo socda oo haddana wax wanaag ah marka ayaa waxa la amray in qoys walba gurigooda uu ka sameeyo albaabka hore iyo albaab gadaale oo ku aadan ka inay sameeyaan oo marka shartu marka ay ka soo gasho albaabka hore marka uu khayrku ka soo galo ayaa albaabka dambe shartana ka baxaysa sidaa markii la dejiyay wiilkii waxaa loo bixiyay janus janustii ayaa marka loo qadahan January oo iska noqotay iyo Janaayo iyo janus ilaa hadda qaar badan sidiisii loogu dhawaaqaa marka sidaas ay ku timid maalinkii uu dhashay ayaa marka loo dabaaldegaa wiilkaas oo la caabudayay marka January kowdeeda oo birita ah waxa weeyaan dabaaldegeedu waxa uu ku qotamaa inankaas iska malaha xanuunsanaa oo loo maleeyay marka in uu Ilaahay yahay loo dhigtay marka Ilaahay Roomaanka camal saas la yiri oo haddana marka shar iyo khayr og wixii la soo dhaafiyo wax kale hadda kale og wax sida la sheegay markaana dadkiina ay ku cibaadeysanayeen oo marka Ilaah hadda waa ogtahay mar walbaba shartii ay bax kii hore shartiisii Ilaahow na mooti kan sharta kan soo socota khayrkiisa Ilaahow na sii wixii la dhaho waa ducooyinkii marka la akhrin jiray sidaas ay u tahay laakiin xaq diiniyan marka aan da ka eego waxa weeyaan qofka Ilaahay waxa uu ku ciqaabaa ama u qabsanayaa waxa uu
caqiidiyan u aaminsan yahay iyo waxa uu xumaan u samaynayo oo kascad ka ah, laakiin qofkii isagoo waxba ogeyn ama wixii aan kala dhiraan dhirin way jirtaa, maxaad wax u kala ogaan weyday waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin haddana macnaha ma dhahayo waa gaalnimo iyo waa xagga isaa ma dhahayo, laakiin waxay tahay ogaal ahaan in saa la ogaado. Oo dadkan yurubiyaanka badanaa iyagoo sidii og ayay haddana iskaga mashxaradaan oo saa ugu dabaaldegaan oo bulul reer iyo wax walba ridaan. Wayahay Ed, sidee marka loogu xiriirin karayaa bini'aadanku maadaama aad dhinaci romaanka ka hadashay oo ilbaxnimo gooni ah, ilbaxnimooyin kale oo badan oo dinida soo maray oo markaa ka jiray baa jira, xaggeenna ka jiray, eeshiyada fog ka jiray, sidee loogu xiriirin karaa marka arrintan? Waxay iskugu xiriirsan tahay waagaa horta waxaa socday olole culus baa socday markaas Januarygaas iyo markaay dhacdo wiilkaa Jones la caabudayay way kusii socotay muddaa lasii caabudayay. Waxaa jiray marka diino dad samee ah oo far badan oo ka jiray carigii Roomaanka iyo Beershiyaanka iyo Carabta Falastiin iyo dhulka iyo kulli ka jiray Lubnaan iyo waxyaalihii oo dhan. Marka waxaa jiray waxyaalahaas far badan ilaa turkiga iyo daadsanaa oo qol walba waxbay caabudaysay. Marka qol walba markay waxeeda sidaa u caabudaysay ayaa waxaa dhacday masiixiyadda faaftay, waxay gashay dhulkii Roomaanka iyo dhulkii Beershiyaanka iyo Atraakti iyo caradii oo dhan baa la isqabsaday. Markay halkaa arrintii marayso waxaa dhacday dad badan baa kristaanimadii qaatay, waxaa dhacay dagaallo sokeeye oo la leeyahay diintii baa nalka fasaadinaya qol walba ay leedahay. Kadib waxaa dhacday arrimihii heshiis baa la isugu yimid, heshiisyo fara badan baa marka qoladii masiixiyada oo marka dambe katolig noqon doonaan ay sameeyeen. Markay sameeyeen heshiisyadaas waxay heshiis la galeen qolooyinka yarka caabudayay Janus, qolooyin kaleeto oo maxay tahay iyagana Sabtida lahaa, qolooyin Axadda lahaa, qolooyin lahaa Decemberta, qolooyin Novemberta, waa qaybo qaybo xaafado badan weeyaan. Iyo marka qolooyinkii qoraxda caabudayay iyo kuwii dayaxa caabudayay iyo kuwii xidigaha caabudayay iyo kuwii geedaha caabudayay oo nabaadka iyo waxa caabudayay oo geed gooniya caabudayay, arrintii baa marka shir la isugu yimid. Shirkii la isugu yimid baa waxaa lagu go'aamiyey intii la isku baabi'i lahaa inaa wixii la isku dardarsado oo xoogaa la isu soo dhadhawaado shirkad laga dhigaa lagu heshiiyey. Markaas isku dhowaanshihii baa waxa uu keenay qolo walba waxay sheegteen wax aynan ka tegi karin, aan ka tanaasuli karinin. Qolooyinkii masalan marka sida ay ku timid baan sheegayaa usbuucii horetii ahayd bisha 25 December oo la yiraahdo Ciisa dhashay, sida ay ku timid marka waxay ku timid taasi qolooyinkii meesha waxaa ugu xoog weynaa kooxahaas isu imaanayay, kooxdii qoraxda caabudaysay iyo kooxdii dayaxa caabudaysay oo dagaal aada loogu riiqday uu ka jiray oo laysku dagaalami jiray, diin ahaan laysku dagaalamayay. Qoladii marka qoraxda caabudaysay baa macnaha ayaan hore la jibiyey, dholal badan laga qabsaday. Markii dholalka laga qabsaday ayaa waxaa dhacday maalintii dambe markay 17 December tahay bay rogaal celis weerar ah sameeyeen. Marka dib bay roog cadaagii ayagoo ah ugu noqdeen kuwii qoraxda dayax caabudayay, waxay ka qabsadeen dholal ay hore uga qabsaday ayagu looga qabsaday, dholalkoodii bay dib u xoreysteen in badan 17 December ilaa iyo 25 December, hal usbuuc waxay qaadeen maaragtay olole culus ah. Markaas ayay xoogaa guuleysteen. Waxay dhacday marka waxaa isku aaday haddana ilaahay amarkiisa xilliga qaboobahii baa lagu jiraa. Qaboobaha haddaad fiirsato maanta wixii ka dambeeya 25 December wixii ka dambeeya maalintii ayaa daqiiqad usoo noqonaysa. Maalintu waa tan yar 4 saac 5 saac marba 2 saac meel ka ah, maalin daqiiqadaa soo noqonaya. Dhulkiina marka way qabsadeen maalin ahaantiina waxbaa soo noqday oo maalin xoogaa baa soo noqonaya. Meesha marka waxay dhaheen marka ilaahaygii qoraxda ahaa ayaa guuleystay, ilaahan kale qoday xawaan jidunay madowga iyo ka shaqeynayay habeennimada jeclaa. Marka waxay sameeyeen usbuucaas waxaa la dhahaa lawless week, usbuuca aan sharci jirin oo wax alliyo xarabtaa samaynaysa. Qofku ninku soo baxayaa waxbuu kharibayaa,
wuxuu dilayaa intuu rabo, dilayaa intuu rabo, qufsanaya intuu rabo, dhacayaa maalinka la isma xisaabiyo. Laakiin maalinta ugu dambeysa ee 25 December ay soo geleyso ayaa waxaa magaalo kasta lasoo qabanayaa ninka ugu weyn, ugu buuran, ugu cayilan, ugu xoog badan ee ugu barwaaqaysan baa lasoo qabanayaa. Marka lasoo qabto ninka isagaa magaalada lagu wareejinayaa, waa la yar kirbaashayaa. Marka saa magaalada loogu wareejiyo oo la salciyo oo la xirxiro, ayaa marka dambe la deldelayaa oo saa lagu dilaa. Marka waxaa laga wadaa shaydaankii baa la dilay. Marka kow maalinkaasaa la dilay, laakiin usbuuca ka horreeya oo dhan wixii lakabaa la qasanayay. Sidaa darteed, ilaa maantadan waxaad arkaysaa dembiyada ugu badan dunida waxay ka dhacaan usbuuca isaga ah oo looleska ah. Weli wixiibaa marka dadkii ku socda oo dhaqan ahaan ah, oo haddana dadkii iska imaanaya si macnaha waxay ku imaanayaan waa dunida reer galbeedka. Waxa aad ka sheekeynayso oo dhaqamadaasna weli ay ka jiraan. Haa, dunida reer galbeedka ayay u badan tahay, laakiin dunida xataa macnaha hadda maanta dabaaldegan waa laga sameeyaa adduunka dhan. Marka way ka dhacdaa, ilaan waxaa la gelayaa night club, waxaa la tagayaa tumasha, waa la isu soo baxayaa, waxaasoo dhan baa sababaya in ay dembiyadu dhacaanba. Wayahay, waa barnaamij xiise badan. Qaybaheena dambe ayaan insha allah waxaa fiican marka inaan halkaa xataa ku yaro bayaaniyo. Maanta aan joogno waa adiga arkaya heshiiska isaga ah, macnaha sida uu hirgalay qoladii marka qoraxda caabudaysay. Iyaga waxaa loo daayay usbuucoodii oo iyaga ay macnaha waxay caabudayeen qoraxdii ay dhahayaan way guuleysay. Kuwii dayaxa caabudayay iyagana waa loo ogolaaday waxoodii, oo saturnalia kuwa la dhahay iyo way ahayeen waxoodii, iyagana qayb baa loo ogolaaday. Marka waa tali yiri marka kuwii axadana waa loo ogolaaday. Waxaa la yiri maalinta axadda ayaanu ka dhiganaynaa fasax, oo maalinta Bibleka ku qoran ee fasaxa la yahay waa sabti weeyaan. Sabti ayaa run ahaantii ku qoran kitaabka Tawraad ku qoran, kitaabka Injiilka ku qoran, iyo Qur'aankana ku qoran sabti bis in la ciido. Marka waa ka xumaay meeshaas, waa muran baa dadku keeni karaan, laakiin maalinta qura ee usbuuca in la nasto ay tahay waa sabti weeyaan. Marka Kiristaanka waxa way bedeleen marka kadib waxay dhaheen waa u dulqaadanaynaa sabtida axad baan isaga sii wareejinaynaa. Ilaa haddana kaniisadaha badankood, kaniisado badan badan sabtidoodiiba weli iska maaragtay iska barakaystaan oo axadda wax way qola. Maxaayata waxaa ku soo haray maalinkaas taasaa loogu tixgeliyay qoladii marka iyagana sandayda oo sida ahayd qoladii geedaha caabudaysay. Geed gooni ahay jira ay caabudi jireen waa geedka macnaha Qur'aankan ku jirta oo macnaha xadiidkan kusoo aroortay oo dhaat al-anwaad xadiidka kusoo aroortay aayada Qur'aanana maartay aayada Qur'aanka ku yimid waa geed macnaha geedka Christmas tree la dhaho weeyaan. Christmas tree-ga oo marka xaruntiisu ay Lubnaan ahayd oo ilaa hadda calanka Lubnaan ku dhagan. Marka sidaas ayaa la yiri idinkuna geedkiina maalinta la imaada Kristaanka Christmas tree baa la yiraahdaa isagana. Heshiiskaas lagu habeeyey, heshiisyadii waxay socdaanba waxaan meesha ka gelinayaa in ay jirtay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalkeeda heshiisyada sababay ayaa waxaa ka mid ah heshiiskii ugu qatarsanaa ee 1952 la dejiyey la dhihi jiray Nasiyo Conference. Heshiiskaas isaga ah Nasiyo Conference waa heshiiska lagu dejiyey saddexaynta Ilaahay oo tafliifka ama trinity-ga lagu dejiyey. Marka haddana kaas baa markii loo soo gudbiyey geeska Horn of Africa oo ahayd meesha masiixiyadda asalkaba u ahayd, markii la keenay oo la yiri saddex baa ilaahyada ilaahay laga dhigo, ilaahay baa saddex noqday la yiri, baa Soomaalida iyo qaybo badan oo kamid a isla geeska Africa qaar oomaha ku nool ay diideen oo dhaheen waxdaaniyadeenni baan ku ekaanaynaa. Dagaalka halkaas ka soo bilowday ilaa maanta ay isku haystaan masalan Amhaare iyo Tigre iyo Soomaaliya isku haystaan. Marka si qodobkan inkasta uu aad u xiise badan yahay, maalmaha fasaxa diinta Islaamka halkay bal in yar noo iftiin, xagee kasoo gashay maalinta sabtida? Inagu maalinta jimcaha baan naqanay. Wallahi maalinta jimcaha waa la tukadaa, waa khudba jimcaad baa jirta, laakiin asxaabu sabti marka uu qur-aanku ka hadlayo maxayta waxa uu sheegayaa sabti ila qur-aanku annagu nala hadlayaa. Qiso iska sheekeya ma ahan keliya, waxa weeyaan waa qur-aanku annagu noo sheegayaa maalinteena inaan maalintaa ixtiraamno.
marka maalinka isaga ah ilaahayna dee maalmihiisi wax maanta dhan bedelbedel kuma jiro, ilaahay awaamirtiisu waa wax toos ah oo sidaa ku socda. waxa weeyaan marka kitaabadii hore oo dhan hadduu sabti ku sheegay ilaahay oo sabtida ahayd maalinka la nasanayo, oo kuwii naga horreysaa yihiin annagiina marka uu noo sii sheegay, dee wax ka dambo aan sugno ma yaalaan. maalintan jimcahana khudba jimcaad weeyaan, waa maalintaa soo socota baa loo sii damaanta dhiganayaa, oo ah maalinkaa khudbo in lasii dhigo, maalinta ku xigtana la nasto. sidaas baa maxay tahay qur-aanka ku cadda. wayahay qaybaheena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa doodaha noocaasa insha allah. waa ka gudbaynaa qodobkeenii labaad ee barnaamijkeena maanta, ugaalka nolosha, barsin inoogu ahaa professor Kaasim Cirsi Faarax. mudane waxaa jira runtii dhowaan waxaa geeriyooda allah naxariistay aabaha, waxaad sida aad inoo sheegtay waxa ahaa nin aad daawo ah, waayo arag u ah waqti badan nagu soo joogay dunidan, bal dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee aad ka soo dheegatay ama aad kala kulantay wax inooga sheeg annaga iyo daawadayaasha. soo dhowo mar kale. bismi illaahi raxmaan raxiim. aad baad u mahadsan tahay Faisal. arrinta iyada ah ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa in uu aniga iyo dhammaan inta uu ka tegay oo dhan aabahay uu qalbigooda ilaahay ku dejiyo xasilooni iyo deganaan, isagana ilaahay uu jannatul firdowsa uu ugu raaxeeyo. aabahay allah u naxariistee waxa uu ku dhintay da-da 116 sano. 116 sano waad garan kartaa waa qarni iyo googo weeyaan, qarni iyo thumun weeye rubuc ku socota. marka waxa uu soo maray taariikho aad u fara badan. taariikhaha aan ka dhagaysan jiray marka waxaa ka mid a taariikhooyin aad mucjiso u ah, cibrana u noqon kara ummadda, qaab dhan madadaalo noqon kara, dhan maaweelo noqon kara, dhan wax tusid noqon kara, dhan cashar qaadasho dhan walba noqon kara. marka qisooyinkaas waxaa ka mid ah mathalan qisooyinka macnaha igula cajiibsanaa shaqooyinkiisi, shaqooyinkii uu soo qabtay marka aabahay allah u naxariistee ayaa waxaa ku jirtay ugu yaraan laba qiso oo aad laba shaqo oo aad maarata qosol lahaa ama wax taarikhisay ahayd aad ku ogaanayso. taarikh waxay ahayd mar uu magaalada dhuusamareeb joogay ayaa magaaladaasu bilow bay marka ahayd, aabahayna macnaha hobya ayuu ku dhashay. kabacdina waa uu kasoo tegay waxa weeyaan waxa uga soo tegay maalintii la qabsaday dowladdii ama boqortooyadii aan dhaho Cali Yuusuf ayaa halkaas marka uu ahaayeen waxay ahayd 1921. marka waxaa dhacday qabtii baa dhacday, qabtii 1919 dhacday oo kale ayaa xagga hobyana ka dhacday. marka waa lagu kala haaday sidii xamarba loogu kala haaday oo kale. halkaasuu marka kasoo qaxay, wuxuu soo maray meelo yaryar oo hadda marka dee xaafado yar iskaa magaalooyin yaryar iskaa ilaa hadda Amaaro, Baxdo, Qaydaro, tuulooyin la dhaho halkaas uu soo marmaray. aakhirkii marka wuxuu degay meesha la dhaho Dhuusamareeb. Dhuusamareeb isagoo jooga oo marka nin dhalinyaro ah baa waxaa loo qabtay macnaha tartan baa la qabtay, interview baa laga qaaday oo shaqo. oo shaqadu maxay tahay? waa post office inuu ka shaqeeyo. post officeka uu ka shaqeynayo imtixaankii laga qaaday 100 nin baa soo safatay oo imtixaanka u timid, 100kii asagaa ka baasay. laakiin dee muxuu ku baasay weydiin? waxa uu ku baasay waxa la yidhaahdo orod fagax aguu wax ka bedela. marka ninka ugu orod dheer ayaa la qaadanayay, ma ahan tacliin iyo marka meesha ma oolinin. ayaguna markaa waxay go-aamiyeen boostadii talyaaniga awal si caadi ahoo iska maaragtay tartiiba iskaga socotay. markii dambe waxay sameeyeen federal express. federal expresskii baa wuxuu noqday cagaha in wax laga dayo fagax. marka waxa weeyaan 100kii nin baa baawur yaro jiiga lagu cayirsaday, carara la yiri, xagga ayo waxaad u carartaan gaalkacyo xaggiisa waa lagu cayrsaday dhulka, sii daataan sii daataan si u daadanayeen u daadanayeen. iyo isaga markaa wuxuu dhahay mar walba qaar garab socda waxa arkaa dhacaya, la sii socdaan baa si u jiidayni. iyo wuxuu ka tegay meel markaa hadda kadib qaybo qaybiya wax saasa
ama qayb qaybo loo qaybiyo ama saas loogu dhawaaqo geed aduu markaa ahayd qayb qayb inuu ahaaban u malayn geedkii halkaas buu markuu marayo oo daal markaa aad dhacsaal yahay ayay baawurkii marka calan u taageen oo dhahan iska istaag halkii buu istaagay markaa ayan waxaa macnaha markaa sidaasu ku yaalay shaqadii shaqadu marka waxay tahay subaxii aroortii buu imanayaa waxaa loo dhiibayaa booshka waxa la dhaho oo maaratay warqadaha gaalkacyo la geynayo communicationkoodii dhabarkaa loogu xirayaa waa isdaynayaa magaagaasi u ordayo u ordayo geedkaas istaagayaa waa kalabarka gaalkacyo iyo dhusamareed ninbaa isaguna marka geedka ama habeenka kusoo huyday oo diyaar ah oo markaa dihina soo orday isna soo markaas maalinta ka hor isuu imanayaa marka habeenkii isagu subaxii iska dihan oo okay degan ayuu boorsada ku wareejinayaa dhabarkaa loogu xirayaa oo isdaynayaa asna gaalkacyo subaxii marka waa jaraaidkii iyo akhbaartii oo dhan waa lakala haystaa sidaasay ahayd waa sida text messagekoodii sidaasu ahaa marka waagaas qiso kale haddaan ku daro waxay tahay maruu ka shaqaynayay tareen macnaha hadda soomaaliya inuan weligeed tareen lahayn baa loo maleeyaa laakiin tareen jowhar iyo buu halkaasuu ka mari jiray jowhar iyo xamar tareenka ka dhex shaqayn jiray jowhar iyo xamar ha tareenkaa ka shaqaynayay waxaa looga shaqaynayay dhuxul baa lasoo gurayaa geeda inta lasoo gujabiya dhuxushii baa markaa meesha la dhigayaa dab baa lagu shubayaa dabkii oo marka badeel maanta o dhan injiinka lagu shubayaa dhuxulihii dhuxushaasaa ku socotaa marka dhuxushaasaa waxay u tahay fuulkii dee waaba iska fuul iyaduna laakiin sidaa ku socotay qisooyinkaasoo marka aad u maaratay la yaab le waan ka dhegaystay wayahay wax kale intii uu noolaa maadaama waqti aad u dheer waayaha iyo waqtiga iyo isbedelka soomaaliya iyo waqtiga siduu ahaan jiray iyo noloshii isbedeshay iyo dhaqankii iyo arrimahaas waxba ka weydiisay haa run ahaantii gabayo xataa uu ka tirtiriyey oo mar walbaba meeshu taga iyo xataa gabay buu ka tirin jiray mathalan markii maaragtay anagu reerkeena marka waxaan soo degnay waxaan kusoo dhalanay manaa anigu markaan dhashay aan kasoo baxnay meesha la yidhaaha caabudo markaa waxaan nimid meel bu-aale magaalo yaroo ku dheganayd oo hadda la baabiiyey oo dajoomo la dhihi jiray oo markaa la dhisay inaganal ku bilaabay kuna dhamaatay halkaa markaa halkaa markaa nimid gabaygu ka sameeyey dhaqanka kala duwanaantaas marka uu arkay kabacdi markii dambe wuxuu galay meesha la oran jiray wuxuu noqday qaadigu noqday markaa tababar waxaa lagu siinayay xalane iyo meesha la dhaho ceel jaalle kulli gabayuu marka ka sameeyey kadib tababaro kalaa loo diray waa gabayuu ka sameeyey khibrad buu ka helay kadib waxa uu ka sameeyey laakiin gabayadiisa badanaa ma caan bixin jiraynin isagu ma jeclayn istusisku necbaa marka haddana waxaa dhacday kenya markaa nimid waxa weyaan gabay yar buu isla ka sameeyey afarrey iyo wax saal yira anugu kuma fiicnaada gabayada iyo waxaas maraykan buu joogay oo dhowr iyo labaatan sano joogay markaa maraykan markii uu yimidna gabay buu ka sameeyey oo waxaa ka mid ahaa haddii aan layla yaabin waa sheegayaa waxa uu yiri waa halkan waa maxay baa su-aasha lagu weydiinayaa kale markaas uu yiri waa meel tagsiile iyo tumaal ay ka taajir yihiin waa meel tafadheer naageed tala la weydiisanaya waa meel tubaha ay tuban yihiin rag tagooga weyn waa kuwa derbiya jiifka ah markaa gabay saas oo kaleta ayuu ka sameeyey kadibna duni badan buu iska alxamdulilaahi maaratay wax ka ararkay oo khibrad fiican ka qaatay laakiin midda ugu asaga waxyaalihiisoo dhan xiraysa waxay ahayd muu jeclayn in la maqlo midda kaleeto wax inuu ka sheekeeyana waxay qaadanaysay waqti sababta oo ah aniga 10 jeer way ka badan tahay inta mar oo marar fara badan baan ag fariistaa waxaan ilaa dhihi jiray ilaa intaan yaraa su-aal baan ku weydiinayaa aabo waa inaad marka bookin u samaysataa su-aashiisa waayo had iyo jeer waa mashquul oo muxuu ku mashquulsan yahay tasbiix afka kama qaado marka tasbiixdii ku jiraa markasta markaan idhaahdo waxbaan kuu qabaa wuxuu leeyahay gacanta saa ileeyahay sugsug marka haddana waa isugu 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 markaasu leeyahay wardiba ay socda hal mar hadaad wardiba ay socda isug marka sidii warar looga aruuriyo ayaa iyana waxay ahayd hawl aad u culus
ويهي أن وسوقنا لنا برنامج كني وقال كان ملوشة وأن رنتي كقاعدة نقضي بعد مهمة أن تعلن أتكبر قتين أن مرتين ما أنتوا نجواها البروفيسور قاسم حرز فارح وجوجا درك كندا شاشة لنا كور إسبان البروفيسور برنامج كان تام لام بدأ متى كل ما سلام لنا عديقة يو لما أنت عوض يا شقدرين تلا السلام عليكم.